waxaan rabaa maanta inaan kula hadlo adiga oo fariisanaya ama soconaya, adiga oo laga yaabo in maskaxdaadu mashquul tahay, adiga oo laga yaabo inaad dareemayso caajis, rajo la'aan ama cabsi ka haysata mustaqbalka. Waxaan rabaa inaad hal daqiiqo istaagto oo aad naftaada dhageysato. Maxaad rabtaa inaad nolosha ka gaarto? Waxaa laga yaabaa inaad ku riyoonayso inaad noqoto dhakhtar, injineer, macallin, ganacsade ama qof caan ka noqda bulshada. Laakiin su'aashu waa, ma u diyaarsan tahay inaad dadaasho si aad u gaarto? Guushu ma aha wax si fudud ku imaanaya. Guushu waa safar uu ka buuxo caqabado, safar uu ka buuxo daal, safar uu ka buuxo quus iyo jees dadka qaar. Laakiin qof walba oo maanta guuleystay hal shay ayuu sameeyay, wuu sii socday xitaa markii uu adkaaday. Bal ka fikir, haddii aad maanta ka tagto riyadaada, maxaa dhici doona? Sanado kadib waxaad dib u eegi doontaa noloshaada oo waxaad dhihi doontaa, haddii aan markaasi dadaali lahaa, maanta meel kale ayaan joogi lahaa. Laakiin haddii aad maanta go'aan qaadato, beri waxaad dhihi doontaa, mahadsanid naftayda, sababtoo ah waan adkaysaday. Waxaan ogahay inaad mararka qaar caajisto, waxaan ogahay inaad dareento in noloshu adag tahay, laakiin xusuusnow, adiga ayaa ah kan noloshiisa bedeli kara. Qofna ma ku siinayo guul gacantaada lagu geliyo. Adiga ayaa shaqaynaya, adiga ayaa baranaya, adiga ayaa riyadaada raacaya. Waxaan rabaa inaad maanta ballan la gasho naftaada, ballan inaad maalin walba wax cusub barato, caqabad kasta u aragto fursad, dadka ku niyad jabinaya ka dheeraato, naftaada aaminsanaato, xitaa marka dadka kale ka shakiyaan. Xusuusnow, naftaada aamin. Guushu waa adiga. Ha quusan, ha istaagin, hana dhihin waan daalay. Nolosha waxaa qurxiya dadka ku dadaala, dadka riyada ay ku riyoodaan dhab ka dhiga, iyo dadka aan weligood ka tegin waxa ay jecel yihiin. Hadda adiga oo maqlaya codkayga, go'aan qaado. Guusha ma ku socotaa mise waad iska taagan tahay? Waan hubaa waxaad doonaysaa inaad guulaysato. Haddaba orod, shaqee, baro, dadaal oo weliga ha iloobin. Guushu waa adiga.